waxaan ku fiiqaysaa Windows, waana Windows kaas uu ku aktifaada, kadibna taasad riixaysaa, taasad riixaysaa. Tan markaad riixdo, kadib Team Viewer-kii ayaa kuusoo dhalo gareysmaya. Kadib markuu kuusoo dhalo gareysmo, desktop-ka aad dhiganaysaa. Desktop-ka markaad dhigato, waa kan Team Viewer-kii, waa kaas. Double click baad siinaysaa, RAM baad leedahay. Markaad RAM-ti lahayd, waad yara sugaysaa. Waxaa kuusoo baxaysa daaqad, kadib daaqadda install ma oranaysid, laakiin RAM baad leedahay, RAM-taas ayaad leedahay, RAM. Waa RAM. RAM markaad tahayd, next baad leedahay. Halka accept baad accept, I accept the terms of the lease agreement baad leedahay, next baad leedahay. Markaad next tahayd, waad yara sugaysaa. Kadib waxaa kuusoo baxaya, waxaa kuusoo baxaya daaqad. Yes baad leedahay daaqadda. Daaqadda markaad yes tahayd, kadib markaad daaqadda yes tahayd, waxaa kuusoo baxaysaa daaqad kale. Halkaas taasaa kuusoo baxaysaa. ID-ga iyo password-ka ayaad isoo siinaysaa. Waad mahadsantahay, ID-ga iyo password-ka ayaad isoo siinaysaa. Waad mahadsantahay.